laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa ay miino ka soo saareen jidka u dhaxeeya deegaanka Xaaji Cali iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadan askari ayaa ka tirsan ciidamada qaybta 27aad ee uu hogaamiyo Generaal Axmed Maxamed Treedisho, iyagoona xiro ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali ay ka soo kictimeen ciidamadani kadib markii ay sheegeen in dadka deegaanka ay ku wargeliyeen in miino lagu aasay jidka u dhaxeeya deegaankaasi iyo degmada Cadalle. ciidamadan ayaa waxa ay u soo baxeen halkaasi ka gadaal markii ay dadka deegaanka u sheegeen in ciidamada AMISOM ee u dhawaa aaga lagu aasayay miinadani ay ka baqeen, isla markaana ay isku dayeen in ay soo bixiyaan balse u suurageli weysay. hase yeeshee labadan askari ee ka tirsan ciidamada qaybta 27aad ayaa waxa ay u bareereen in ay soo saaraan miinadaasi sida ay warbaahinta u sheegeen. ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Duciso Yuusuf Xasan Rahmaan Rahiim alxamdulillah rabbil caalamiin waa tana bahasha ay galsheen cadowga wadanka Soomaaliyeed al-shabaab xalay imanka ay tahay ununkuna waxaan kala egnahay inaan bilaa macna la'aan iskala soo baxnay. ilaahay baa nagu guuleeyay moobilkaan ay wadatay baterigan iyo macal fiilooyinkan waa aad iyo aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad u mahadsanyihiin maadaama aan naftayna ku wada caburanay. marka ururka waxaan ka tirsanaa guutada labaad ururkeena labaad qaybta 27aad. magacaygu saddexna waa Cabdullaahi Xuseen Faarax ka tirsan ururka saddexaad qaybta 27aad. meeshaan aad u jeedaan waxaan ka soo bixinay deegaanka Xaaji Cali qiyaastii meel kiiloomitir jirto 5 kiiloomitir wadada u dhaxaysa degmada Cadalle iyo deegaanka Xaaji Cali. ururka nabadgelyada al-shabaab ayaa waxay galsheen abaara xalay fiidkii. dadka deegaanka ayaa naga caawiyay inay noo soo bandhigaan noona soo sheegaan meesha cadow galsheen. sidaas la jirgad anagoona wax aqoon u lahayn wax aanan taqasus u lahayn ayaan isku daynay inaan dadka nafta shacabka Soomaaliyeed iyo wala ciidanka meesha ku sugan aan naftooda ka badbaadin. ugu horeysay waa maanta aan soo saaro miino gacanteeda ku soo saaro aniga walaalkay la socdo iyo rag kale oo naga caawiyay iyo saraakiisha meeshan ku sugan oo ayaguna nala goob taagnaa caawin iyo dhiirigelin nala dul taagnaa inaan ka soo bixino meesha maadaama aan dad muwaadiniin Soomaaliyeed weligay inta adduunka saarnaa maan arag. waa wax ii dhiman waana waxaan bariga barta waana waxaan bariga ka maal ummadda shacabka Soomaaliyeed ku sii badbaadi doona intaan noolaa.